waxaa magaalada muqdisho si habsameelo ugu socda tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa intooda badan isku arkay kooxaha ka qaybgalaya tartanka. ciyaar xiiso badneed ay u soo daawashay tageen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa shalay waxay ka dhacday garoonka Stadio Konis ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana kulankaas u dhaxeeyay ciyaartoyda mataleysay maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxa uu ku bilowday dardar iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay kala taageerayeen labada koox ee ciyaareysay. Wajiga koowaad ee ciyaarta ayaa waxa ay ku soo gabagabowday hal iyo eber ay la imaatay maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidaas lagu aaday nasiinada. Nasiinada kadib ayaa waxaa laga filayay dowlad goboleedka Galmudug inay iska soo aarto goolka, balse laba gool oo guuldaro ayaa dhabarka loo sii saaray. Ka ay soo dhamaatay kadib ayaa waxaa warfidiyeen kala hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed, wuxuuna hambalyeeyey labada xul ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug. Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro labada kooxood ee maanta wada ciyaaray ee kooxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda Galmudug. Runtii ciyaar wanaagsan ayaa la soo bandhigay labada dhinacba, ciyaar wanaagsan, laakiin banoonigiisa waa cad iyo madow. Maanta guusha waxay ku raacday gobolka Banaadir oo guul qurux badan ay qaaday. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Kooxdeena waxay u soo gudubtay semifinalka si xarrago leh, si qurux leh. Waxaan ku soo gudubnay maaha ciyaar wanaag oo keliya, maaha nasiib, laakiin waxaan ku soo gudubnay taageeradiina. Si wada taageeradana taageeraysaan, waxaan leenahay dhammaan hambalyo isboortiga, sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo nabadda ayuu qayb ka qaataa. Wuxuu sidoo kale qayb ka yahay jir fayo ayaa maskax fayo leh. Aan ku dadaalnay isboortiga, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Muqdisho.